بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان غيارتنا ملكستو أجوكتان كسو دواد برامج كمحا عسوب وهذا كلا يدوغ براتين بارتنا برامج كوحوكو بدونا وراركي وقودن بيد دونيدا كوباد عاكتا وحي لغيري كلا مدي حالي طولي لاشلا لغا عياري هوريالا دواوين لليغا هوسيهو العيا ويلي باتليتيكو واللقود دقاي شياطين الحمر United oo laga yaaban yahay unbelievable ayad ku tilmaami karaysa bandhigoodu waliba Arsenal oo xasuuq dhaafay geysatay Inter iyo waliba marka Juventus baan ka hadli doonaa wararkii suuqa kale iibsiga dagaalkii xalay toole Soskjear iyo waliba Jose Mourinho iyo Dodison wax badan baan ka hadli doonaa suuqa kale iibsiga baan ka marnayn ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub daawadayaal kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusub tahay daawada falan subscribe no sar si share gara saaxiibadeena la wadaaga wax badan baa laga hadlay kulamo xiisa badan baana laga ciyaaray horyaalada waaweyn waanu ka soo sheekeynay kuma noqonayno natiijooyinka laakiin laba kooxood baan doonaynaa aan dul istaagno waa Manchester United shalay toole comeback unbelievable bay ugu sameeyeen samarkan cajiib ay ahaayeen gool inta looga hormaray kaalay hooba la yiri kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo waliba Jose Mourinho Mason Greenwood wuxuu ahaa laacib cajiib ah da'yarka fantastiga mustaqbal buu ku leeyahay kubadda Ingiriiska ninkan 1992 ciisho ayaa leeyahay isagoo ah laacibkii ugu yaraa ee bedel ku soo gala isla markaana dhaliya haddana caawiya ka waran wiilka Ronaldo November 2003 ay ahayd Portsmouth ba markaa laga hortagay waa yimid waa dhaliyay waa caawiyay rekordka Ronaldo ayuu barbarreynaya ninka Greenwood ka waran wuxuu dhaliyay Leicester wuxuu dhaliyay Brighton garnaada daninka waa maxab muusan sameyn ku darso ninkan wuxuu caawiyay Tottenham haddana waa dhaliyay Tottenham absolutely waa cajiib markaa nadiga kubadda cagta United marka leego 23 kulan waa unbeaten away marka laga hadlayo United wili waxay sii wadaa rekordkeeda unbeaten ka isla markaana 23 kulan 15 kamid ay guuleysanayeen 8 babaro absolutely United way kacsan sanadkan 18 dibcood bay luminayaan nadiga kubadda cagta Spurs Jose Mourinho 10 kulan baa la garaacay xilliyareedka markii ugu horeysay way isa dunida kubadda cagta intii tobaro uu ka aha 10 kulan in la garaaco waxay noqonaysaa rekord murugal oo loo diiwaan gelinayo Edison Cavani 7 gool u dhaliyay shan kamida waa madax baa leeyahay Fredna goolkiisa labaad Premier League buu isagu dhalinaya kiisii ugu horeeyay isagu wuxuu dhaliyay 2017kii ninka 73 shud kadib ugu dambeeyay waa dhaliyo ninka isagu waa way gool lagama hayo badana inta badan banaanka bay maran kubadiisu laakiin waa dhaliyay ugu dambeeyay Son goolkiisa saddexaad buu Man United ka dhaliyay ka waran xilliyada gudii ninka la yiraahdo Aguero ayaa 2014-15 gool ka dhaliyay United marka la isku daro labada kulan Mourinho 10 kulan la garaaco markii ugu horeysay bay noqonaysaa tirada ugu badan ambitionada marka laga hadlayo Arsenal ayaa laba jeer sidoo sameeyay waa 2002-2003 United baa wadadeeyso 23 ayaa hadda ambitionayeen kulamada banaanka 72 bay gaarsiin kariyaan 4 kulan haday ambition banaanka ay ku soo noqdaan absolutely way jibinayaan rekordka Tottenham ka waran xilliyareedkan ka waran Liverpool baa 3 gool iyo gool iyadoo kaga adkaatay marna 2 gool iyo gool bay kaga adkaatay Chelsea waa gool iyo waxba ku tuntay 3 iyo Everton City ku tuntay sidoo kale Arsenal baa 2 gool iyo gool ku tuntay xaleetorna 3 gool iyo gool baa kooxda kubadda cagta United ku tuntay macnaheedu xilliyareedka kooxay bigsigiska haawadil dhigti ku dhufanayno Tottenham marka waa iska galab galab marka la eego United xidig 20 jir ah isla markaana 15 gool u dhaliyay ama ku dhaw waxa uu ahaa xidiga Marcus Rashford laakiin Greenwood baa u soo baxay ka waran 13 gool buu dhaliyay ninka Rashford xaalito rekordka buu barbareeyay 13 gool buu sii maraya Wayne Rooney ayaa 15 sameeyo 2 gool hadii uu dhaliyo rekordka marka waa jibin karaya tirada 20 isagoo ka yar in rekordka isagu uu gaaro wiilka mustaqbal weyn inuu leeyahay ayay muujinaysaa West Ham ninka ma Messi baa soo galay ma Ronaldo ma Ibrahimovic bay soo iibsadeen baa leeyahay West Ham warlingaad waa laga yaaban yahay waxa uu sameynayo ma rumaysan karaysid waa imanaya waa dhalinaya haddana waa caawinaya markasta isagu waa soo muuqanaya waa cajiib marka la eego Jesse Lingard maalintii ugu horeysay ilaa hadda waxa maalintii isagu u saftay wiilka ka waran waa laacibka ugu badan ee ku lug leh goolasha marka laga hadlayo isla markaana ninka 8 gol buu isagu sii maraya ninkan hadda muddo yar kooxda la joogo meel dheer buu gaari karaa West Ham way dadajinaysaa heshiiskiisa waxay doonaysaa inay marka qaadato Jesse Lingard ka waran wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee marka kulamo xiriir isagu gol ugu dhaliya David Moyes ee koox ciyaaraya Arteta waa ka hoos ciyaaray David Moyes ha Arteta Arsenal aad arkiisid
macallinka West Ham hadda jooga David Moyes ayaa macallin u ahaa intii aan joogin waqtiga waxay wada joogeen Everton ee rag badan ba halka uu ku heystay Marwan Fellaini Arteta iyo rag badan oo soo toobaray ninkan isla markaana ninka wuxuu ahaa markii laacib kale marna wuxuu soo toobaray Robin van Persie oo kulamo xiriira gool u dhalinay Manchester United markaa wiilka la yiraahdo Jesse Lingard isagu waa ajeeb 8 gool buu sii maraya United ayuu hore ugu dhaliyay 2017-18 33 kulan hadda si kulamada uu ku dhalinayo kaliya 9 kulan baa leeyahay unbelievable Jesse Lingard marumaysan kareysid Arsenal ayaanu gali doonaa marka nadiga kubadda cagta Gunners wiilka la gazeed isagu wuxuu noqonayaa laacib kale oo Faransiis oo konton gool oo Premier League isagu marka hal naadi u dhaliya Thierry Henry wiilka kale ee Jeru iyo Oliver Roberto Perez ayaa hor u sameeyay rekordkaasi la gazeed 12 gool ka hor xiliyareedka wiilku waa kacsan yahay only Mohamed Salah ayaa banaanka ku dhaliyay 12 gool oo away kulamada marka laga hadlayo Premier League nadiga kubadda cagta Gunners marka wiilkeeda Lagazet waa kacsan yahay ku darso isagu 9 gool buu ku dhaliyay banaanka Thierry Henry waa Faransiis oo marka isagu 10 gool Premier League ka badan ka dhaliyay marka laga hadlayo Arsenal xidigaha Faransiiska Arsenal xidiga waxa jira 10 gool ka badan u dhaliyay waxaan ku sheegi doonaa ninka Thierry Henry la yiraahdo ku darso Ian Wright Van Persie ku darso Dennis Bergkamp ku darso Oliver Giroud Theo Walcott ninka Aubameyang Robin van Persie, Alexis Sanchez iyo waliba Lagazet. Xidigan Arsenal bay soo mareen, konton gool iyo ka badan bay u dhaliyeen, laakiin wadamo kala duwan bay ka soo jeedaan. Laakiin hadii aan ku sheego xidigaha Faransiiska u dhashay ee marka konton gool iyo ka badan ka dhaliyay Premier League, Thierry Henry 105 gool buu sii marayaa. Anilka 225 Oliver Giroud 90 Luis Saha waa taqaan Real Manchester 90 Eric Cantona waa Faransiis buu ahaa ninka boqorkii United Somalia ninka absolutely ajeeb buu ahaa ninkan waa ninkii Zlatan Ibrahimovic dagaalayna markii uu iimaanayay Man United diri wariga adiga meesha hal boqor bay leedahay uu yiri boqorkuna waa Cantona amir le lagu siinay markii damb hadal aan wanaagsan Ibrahimovic uu ku yiri xidiga Robert Perez ayaa 62 gool isaguna markaa dhaliyay Martial Cantona buu dhaliyay Faransiis oo intan ku sheegay waa Faransiis Premier League ka soo ciyaaray laakiin nadiye kala duwan bay igu soo ciyaareen ninka la yiraahdo Lagazet isagu waa ajeeb 14 gool buu isagu dhaliyay sanadkii 2017-18 gool buu dhaliyay 19-20 isagu wuxuu dhalinayaa 10 gool halka 2020-21 kana uu isagu dhalinayo 12 gool marka wuxuu doonayaa wax badan inuu sameeyo sanadkan tayadiisu wanaajiyo horyaalka waddankaasi Spain La Liga waa holcaya absolutely waxa soconaya waxay yihiin kuwa markaas cushaaqda in la daran darinaya kooxda doonta taageer adigu laakiin waad ku raaxaysanaysaa maalin kasta wadnaha ku xanoonaya maalinna waad farxaysaa maalinna waad murugoonaysaa annaguna waxay tahay marka la wada farxo waanu farxaynaa marka la wada murugoodo waanu farxaynaa maxaa yeelay tii guuleysata teena annagu tii guuleysata ayaa teena Atletico Madrid xalayto waa lagu dhageey barbaraba lagu celiyo gool iyo gool gool bay la hormareen waxaan islaha caawa Atletico waa kacsan tahay habeenkii 4 iyo 5 marka ay leelinay ayaa la jooga laakiin gadaal dambe soo orday difaaci wada galeen waa xarade markaas looga tolay Cristian Tayo ayaa uga tolay goolkii Carrasco soo barbareeyo waa wiilkii Barcelona ayaa marka barbara gool iyo gool ciyaarta ka dhigay laakiin Atletico 67 dhibcood bay leedahay 66 waxa iska leeg waxa kubada cagta Real Madrid Barcelona 65 bay leedahay horyaalka ka waran horyaalkan wallahi billahi waa ajeeb marka la eego war hal dhibic baa horyaalka lagu wadaa waa naadiga koowaad hal dhibic bay ka sareysaa tan labaadna hal dhibic bay ka sareysaa tan saddexaad ma rumaysan kareysid marka waa wax qosol leh horyaalka waddankaas Spain oo sanadkan cushaaqda marka farxad gelinaya unbelievable marka waa wax ajeeb ah hadaba naadiga kubadda cagta Atletico marka horyaalka aad buu markaas u sii holcaya waliba waa ku fayan kuwan intan iri horyaal ay ku guuleysanaya astaghfirullah maxaa yeelay kuwa la dhigi karo horyaal ay ku guuleysanaya maaha horyaalka waddankaas italiyaaniga naadiga kubada cagta Juventus iyagu way guuleysteen 3 gool iyo gool oo ay Ronaldo ahaa laakiin waxba muusan dhalin waliba xitaa Guushaasi waxay seenaysaa wariinay markaas ka mid noqoto kooxaha kaalinta labaad u tartamayo Milan iyo waliba Juventus baa isku haysta koowaad walaal tagay horyaalkan waa baxay horyaalkan waa tagay Inter lama joojin karayo. Inter lama joojiyaal un baan dhihi karayna wax kale oo ka furan ma jiraan baan tilmaameyna. Laacibka Mackeny isagu tirada ugu badan ayuu bedel ahaan isagu ku dhalinaya hal xilareed horyaalka waddanka Talyaaniga marka leego 3 buu sii marayaa isagu waa cajiib. Naadiga kubada cagta Inter Milano iyagu waxay naadiga naadi aan la joojin karin isla markaana cajiib ah fiiri hadda kulankii ugu dambeeyay way adkaadeen isla markaana Juventus way ka sii cararayaan. Juventus way soo badinaysaa haddana iyagu way sii soconayaan. Juventus way ku faysaa way soconayaan. Juventus babarabay gelaysa wasii socdaan haddana
Nadiga kubadda cagta Nerazzurri gool iyo waxbay ku adkaadeen isla markaana Darmian war halka ilmiye Manchester United waxa qisariye Darmian ma United way Lukaku wa United wa Sanchez wa Young waruuxi ah halka la isugu geeyay Real United halka way kaga horeeyeen marka Inter waxay noqonaysa marka naadigi ugu horeeyay ee guuleysta koob iyo 12 kulan oo xiriir ah oo ah kuwa ugu horeeya xilareedka qaybtiisa labaad ah qaybti koowaad ee tornay Soomaan ama markaasii qaybti koowaad iyo qaybta dambe qaybta labaad marka uu bilowdo xilareedka kulamada 19aad ka bilow ilaa iyo heerkan in 12 kulan oo xiriir iyagu ay ka adkaadaan kooxaha kale hore waxa uu sameeyay Milan 1989kii iyo 90kii wa intertan absolutely waa ajeebo macallinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Paul Pogba iyo waliba wiilkan sida tayadiisa ay u soo wanaagsanaatay Metro wadankaas England baa warkiisa daabacday waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda ajeebka in wax badan uu sameeyo waliba xitaa aad buu u aamanay wuxuu yiri Pogba isagu wuxuu yiri gool waa dhalinaya waliba xitaa shudadkiisa fursado badan buu abuurayaa buu yiri sidoo kale wuxuu yiri wiilkan waxyaabo badan oo ajeeb u leeyahay si qurux badan ayuu isagu ciyaaraya waana ognahay buu yiri inta ay in ka badan inuu wanaagsanaan karayo mar walba aan wada hadalnaa buu yiri wax badan buuna sameyn doonaa Pogba kale Mourinho weerar adag buu ku qaaday ninka Soskjear wuxuu sheegay waxyaabo badan oo akhlaaqiyadka ka fog inuu ku hadlay ninka la yiraahdo Soskjear xitaa wuxuu sheegay Pogba inuu mudnaa casaan isla markaana waxyaabo badan uu ka dhacay sidoo kale macallinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weerar ku qaaday ninka la yiraahdo Son oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham fiiri ninka waxa jirtay McTominay kubadu isagu sii jeetay isla markaana gacanta ku dhuftey gacantaasi garsoorku waxay u arkeen inaysan ahayn mid markaas caadi ah oo ku talagal ahayd sidaas dareed maadaama uu qasday baa la yiri goolkiisa waa la cancelay waliba xitaa waxa la arkay dhowr daqiiqo isagoo dhulka jiifa Soskjear ayaa wuxuu yiri macquul maaha sidaas markaas in la ku qiyaano buu leeyahay mowqif ka la mid ah in la isku qiyaano macquul maaha buu leeyahay canugeyga hadii 3 daqiiqo dhulka saas uu jiifi lahaa oo u baahan la saaxiibadiisa inay u tagaan oo caawiyaan ay ka kiciyaan hunguri ma siilayn buu yiri habeenkaas casho la'aan luusay calaa yiri ninka hunguri ma basiilayn ba ha macnuhu isa sameeyay casho ma basiilayn buu yiri anigaa isa sadeeyay ninkii ahaa Mourinho markaa soo jawaabay yiri hadii ani ahaan lahaa qofka yiri canugeyga casho ma siin lahayn falkaas iyo falkaas sidee looga falcelin lahaa buu yiri waa arin aad u liita buu yiri tababaraha malaha buu yiri qadarin run akhlaaq iyo taamul markaasi qaabka sidaas daraad kaliya waxaan rabaa buu yiri mowqifka Son inaa iraado ninka Son la iraado waa ka nasiib badan yahay buu yiri sababta wuxuu yiri wuxuu leeyahay aabe adiga ka fiican aabe adigu aad kaaga fiican ayuu leeyahay buu yiri isla markaana mar walba caruurtiisa cunto siinaya marka muhiimaha waxa uu sameeyay anugiisa buu yiri laakiin mar walba abiisa anugiisa cunto buu siinayaa buu leeyahay hadii caruurtaada cuntada ay soo xadaan ayaan buu yiri waxa doonta sameey marka her caruurtaada aad gaarsiis ilaa cuntada ay soo xadaan marka wuxuu yiri Jabeel baan dareemayaa buu yiri marka anigu Soskjear waan u sheegay buu yiri marka raayigeyga saas bay ahayn marka ninkii Mourinho adiga maxaa u daansanay war Soskjear adiga walba hurdi jirtay maxaa ku galiyay ninkii Mourinho adiga badiisa tii ku dhacday ha caruurtaadu waxa la yiri adiga markuu xad gaarsiinaysa heer cuntada ay soo xadaano marka anoo wuxuu yiri waxaas waa ka Jabeel baan ka dareemayaa qaabka marka qof u hadlaya Arteta ayaa isagu wuxuu ka hadlay mowqifka xidiga Aubameyang hadii uu ciyaari karo kulanka marka Slavia Praga tobraha kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta ayaa isagu wuxuu sheegay kulankan isagu inuu sheegay wiilka la yiraahdo Aubameyang isla markaana la rajaynayo kulanka soo hadda isagu ciyaari karo wuxuu yiri waxaan rajaynayaa Aubameyang isagu inuu ciyaaro kulanka Slavia Praga laakiin waan arki doonaa buu leeyahay wuxuu yiri tobarkii ka horeeyay kulanka Sheffield isagu wiilkan ma awooday qayb inuu ka noqdo laakiin waxaan rajaynayaa kulamada soo hadda sidoo kale xidiga David Lewis ayaa ka maqnaan doona mana garan karayo Odegaard iyo Wilbert Smith Rowe geesa kale xidiga Bukayo Saka isaguna ma garan karayo waa arki doonaa buu leeyahay wiilka xalay too dhaawac dhanka muruqa uu sababsaday ninka la yiraahdo Diego Simeone ayaa isagu wuxuu sheegay markale inuu ku isla markaana qaab murugale ayuu uga hadlay warkiisa markaa wadanka Spain ayaa daabacday wuxuu yiri qaybti hore waan wanaagsanayn isla markaana gool hore ayaan dhalnay waliba xitaa wuxuu yiri fursado halis ayaan helnay laakiin golayaha ayaa badbaadiyay buu leeyahay shaqada laacibinta dad baan ugu faraxsanahay buu yiri wuxuu yiri La Liga wax walba isbedelayaan isla markaana Real Madrid iyo waliba Barcelona way soo xoogaysanayaan laakiin wuxuu yiri marka la waynaan si dagaalamo isla markaana dhibca badan baa lumina buu yiri marka laga soo laabtay kulamada xulalka sidaas daraadeed waxaan u baahanahay intayadeena aan wanaajino oo wax badan aan iska bedelno buu yiri Antonio Conte ninka kooxda kubadda cagta Inter Milano waxa habeenkii xalay too la arkay isagoo markaa koobi gareeyay ama dib u soo celiyay dabaaldegii Mourinho Inter Milan waxay lahayd xusuus weyn oo ay ku lahayd macallinka kooxda kubadda cagta
ee Tottenham nin kale yiraahdo Mourinho waqtiga uu joogay la xasuusto dabaaldegii ajeebka ah kulankii Barcelona isla markaana ninka uu si weyn u dabaaldegay saddex lib uu la qaaday xitaa Inter Milano hadda sheekadaas xusuus un bay iska noqotay Conte ayaa la arkay si weyn inuu la dabaaldegay laacibintiisa isla markaana uu dhex galayo kadib goolkii Darmian isagu dhaliyay Ashraf Hakimi isagu markaa caawiyay habeenkii xaaladdu si weyn bay markaa Inter ugu farxeen waliba qarkabay u saaranta Inter inay ku guuleysato Realko kaliya waxay u baahan tahay waqtiga inuu go'aamiyo nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u garab istaagtay wiilka la yiraahdo Maxamuud Xasan Trezeguet oo xilareedkiisu soo dhamaaday kadib markii dhaawac halis soo dhanka jilibka wiilka uu la dhibaatoonayo sidoo kale Maxamed Salah oo wiilkan saaxiibay yihiin ayaa fariin u diray isla markaana bartiisa rasmiga Instagram-ka uu soo dhigay qoraal dhulka madood ka kooban isagoo ku yiri waxaan rajaynayaa si degdeg ah ku soo caafimaaday isla markaana aan mar kale xilareedka kugu aragno laakiin Liverpool ayaa sii sheer garaysay waxaana ku soo qortay Maxamuud Xasan Trezeguet laacibka Aston Villa dhamaan waxaan ku rajaynaynaa in aad soo caafimaadid Jose Mourinho ayaa si weyn loogu eedeynayaa qaabka Tottenham ay ku socotay isla markaana xaaladda Tottenham waxay tahay mid laga dheerinayo meel wanaagsan aan gaari karaynin dhagtaba lagu dhufanayaa waliba guuldaradii 10aad ee wayiisa ku dhacday markii ugu horeysay nadii kubadda cagta Tottenham ayaa habeenkii xalay tole si weyn marka u weerartay dadka cunsuriyeenaya xidiga Son maxaa yeelay ninkii Soskjear ahaa toosh buu ku soo jeediyay wiilka reer Manchester iyaguna kuwooda waxba aan ogeyn baraha bulshada bay tageen isla markaana wax cunsuriyeys ayay ka bixi waayeen waxay markaasii aflagaadeynayaan wiilka Son oo ay ku haystaan midabkiisa Neville ayaa si weyn u taageeray qorshaha United ay wado isla markaana Dean Henderson nambarka koowaad looga dhigayo wuxuu yiri wiilka mustaqbal weyn ayuu markaas u leeyahay waana wiil geesi ah Ingiriiska wiil baa u soo baxay buu leeyahay PSG ayaa xiriir la sameeyay Mohamed Salah waxaana ay doonayaan wiilka Kylian Mbappe inay ku bedeshaan sidaas ay tilmaamaysa Daily Mail wadanka Britain laga leeyahay iyadoo xiganaysa warbaahinta waddanka Faransiiska PSG Salah bay soo wadataa waxayna doonaysaa wiilka inay qaataan wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan United ayaa markaa bixin doonta 3.4 milyan si ay u soo qaataan xidiga la yiraahdo Paul Torres iyadoo sidoo kale aysan saalneyno xalay tolo waxaa is arkay ninkii Lucas Show ahaa iyo waliba Jose Mourinho waxaad ogtihiin markaas Jose Mourinho inuu cadaabay Show waqtigii uu joogay Manchester United laakiin hadda waa xidiga ugu fiican marka la eego xiliyareedkan oo dambeed aba leeyahay horyaalka Ingiriiska maxaa yeelay waxa uu sameeyay wax yar maaha way Robertson Berihan waa ka jabsan tahay Liverpool ninka baa top ahaa marka la eego hadaba xiliyareedka marka Lucas Show xiliyareed cajiib ah buu isagu qaadanayaa aad baa loo aamanayaa marka Mbappe wali mustaqbalkiisa ma go'aamin baa leeyahay nadiga kubada cagta PSG na wareerka waa ku sii kordhaya xaalkana kuma qurux badna sidoo kale nadiga kubada cagta Juventus waxay doonaysaa ninka la yiraahdo Moise Keane ninka EBM bi hadda raadinayaan Cavani na xaalkiisu wali waxa la yama sahlana oo lama go'aamin wiilkan hadii uu sii joogayo hadii uu baxayo gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga inta intaan kulmi doono barnaamijka mid la mid ah salaam